ما عنده غير قيمته اللي يبيع قلاش تحكوا labada abril sanad 2022 kooda ramadaan magaalada jowhar qayb oo kamid ah waxaa lagu arkay shacab aad u fara badan oo agtaagan meelaha loo yaqaan biibtooyinka yaani lagu iibiyo sambuuska burka biyaha cabitaanada iyo waxyaabaha kale qaar kamid ah shacabka magaalada ayaa taasi bedelkeed waxa ay yihiin kuwa sooman oo maanta ay u tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee ramadaan كله معناها ما أقانو قف كاس معناه وحو آنينا يو أما دليلك ودليشها يو مشوك كأنه كله ما قرنا يو لكن ما أنت ومالن صن أو أنت بدن ذاتك لسومي هاي قبل كشابيلها دحي مجال الجهر ذاتك أنت بدن أي سومي هين اليوم صيام فجارة رمضان كريم إن شاء الله علينا وعلى آل محمد يا أخوان اليوم رمضان كريم اليوم كل الناس صايمة في جوهرة الله يتقبل من صيامنا إن شاء الله رمضان كريم علينا وعلى آل محمد يا أخوتي الإسلام رحنا اليوم في جالسين في جوهرة مهردها كويا لما قال لدى عيا سيدو كلا الأركا إياه إياقا أولا قعون تانيو مهردها كويا لما قال لدى عيا سيدو كلا الأركا إياه إياقا أولا قعون تانيو ميسسك يرير إيشا حل سارو عيا سيدو كلا لمدى قان حسطة عنوين كفتفضود إيبيا ayaa maalintooda iyagana qaadanaya waa kuwan qaar kamida shacabka maalinta Birita ay u tahay maalinta koobaad maantana ay u cunteenayaan sida maalmihii la soo dhaafay goor labo bar hadii bar loo dhigo baraasoon labana waa afurayn ka xaaladu waa iska okay magaalada maqaayada waa safurayn dibiga degwaad degayaan gootiga maaskay adduunida waa la iska qaato waa la iska cunuwa magaalada Birita halka jeeda ka furan magaalooyin oo hadda door kamida waa laga shumaya gobolka joorina ma gaar kaada banaanta ma laga soo dilaan kara cabsho wax ku leeyahay anaha cabada beesha dhalanay priba shumina kin dad waxay u badan yihiin dad aan soonayn inta soo ma waa in yar waay soo xagarta ma marka maxay laan soonga oo runta ilaah do yara birwa oo hadda ma aan doonayn qiimihii la iibiyay galaas dhaxku waxaan soo baynaa maxay dhaan shacabaan beelaha waxaan soo baynaa shacabaan waa biri Soomaaliya qayb oo kamid ah ayay sidaani oo kale ka dhacdaa kala soomida maalmaha koobaad ee bisha barakeysan iyo maalinta labaad iyadoona tani ay la mid tahay kuwaasi Cumar Guxurbaynta City Jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel kana YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.